maanta waxaan doonayaa in si fiican oo wanaagsan u caqiibo leh loo muujiyo qadiyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadda. Waxaan ugu diyaar garoobay sanadkan ID meeda si aad iyo aad u wanaagsan. ID meed waa maalin qaali ah, waa maalin xornimo la helay, waa maalin aad iyo aad ugu weyn bulshada Soomaaliland. Meyna halkan waa la marayaa, sharci baa ka yaalaba, cid loo baryaa ma jirto, cid loo aabe yeelaya ma jirto, mey baa la marayaa, cidna lama joojinayo. Dee waxaan leeyahay shacabka cayayaanka buufiya oo ID-da meyna waa si macaan loo baxaa. Tu waa mey, weli lama gaarin 18-ka mey, waxaanay ku suntan tahay bishani 2-3 sano ka hor markii Soomaaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland, dadku iyadoonay gaadhin 18-ka mey si aada ayay u diyaar garoobayaan. Halkan oo ah khayriyada magaalada Hargeysa saaran tahayna diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa rushaysay, dadweyne badan ayaa isugu yimi, iyagoo markaas si weynaynaya maalintani ay ku suntan tahay Soomaaliland. 18-ka mey sanadkani waxay ka duwan tahay dhammaanba kuwii hore. Maxay tahay sababtu? Horta aad baan salaamayaa telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika. Waxaan ugu diyaar garoobay sanadkan ID meeda si aad iyo aad u wanaagsan. ID meed waa maalin qaali ah, waa maalin xornimo la helay, waa maalin aad iyo aad ugu weyn bulshada Soomaaliland, oo aad iyo aad u soo dhaweynna. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, daafaa dunida meel kastay joogaan, ciidamada kala duwan, jeneraalada Axmed Iriis Dhool, sareeyo gaas. Aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan ciidamada iyo bulshooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan soo dhaweyn. ID maalba sanadka dambeeyay horta wallahi maasha Allah amniga xasilooni maa lagu jiraa. Xagga bariga mooyaane wax laga sheegsheegayay. Sidoo kale ID meedan waxay kaga duwan tahay, waa ID waa sanad barwaaqo weeyaan oo aad iyo aad roobo badan leh. Marka Rabadaan, haa Rabadaanadii iyo haa adigu baraara iyo nimcaalo ay ku wanaagsan tahay ID-deen. Waxa weeyaan 18-ka weyn waa maanta xurriyadda weeyaan 18-ka mey. Waxa weeyaan yaamihii hore waxay kaga duwan tahay in dhoweyn si wanaagsan looma xusin. Ilkeymiga maanta waxaan doonayaa in si fiican oo wanaagsan u caqiibo leh loo muujiyo qadiyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadba. Oo hadday gudaha tahay hadday dibadba si wanaagsan 18-ka mey loo muujiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee furamaha hore jooga. Waxaan kaloo salaamayaa dadka sida wanaagsan u xusaya Jamhuuriyadda Soomaaliland, calanka Soomaaliland kor u qaadaya, ayaan si wanaagsan aan u salaamayaa. Waxay kaga duwan tahay maanta, maanta cadfad baa jirta kale oo tii hore ka duwan. Muddo dheer lama xusin imika. Xukuumaddii siilaanyo si wacan baa loo xusi jiray 18-ka mey. Hilke intii Muuse Biixi wax cadifada oo wanaagsan oo muuqdo la qabtay anigu maan arkiino xagga 18-ka mey ku saabsan. Hilke maanta waxaan leeyahay, maanta boorka laga jufo, hadiba loo wanaajiyo. Waqtiyada hore kale ka warran Rabadaanaa soo gali jiray. Adigu Rabadaanaa soo gali jiray in badan oo la baajiyay way jirtay. Waxaana kaga duwan tahay sanadadii hore, waxay kaga duwan tahay sanadkan. Ilaahay ma garanaysaa nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey. Waxaana leenahay waxa weeye 18-ka mey gumaystihii Siyaad Barre waa waqtigii aanu ka qaadanay xurriyadda. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddii si wanaagsan aynu ugu diyaar garowno dhammaantiin, waxaanu qorsheysan inaanu si nabadgelyo aan ugu dabaal degno xurriyadda aanu ka qaadanay gumaystihii Siyaad Barre. Idin mid wallahi aad baan ugu diyaar garowday arkayde. Dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay waa inay ID meedan u diyaar garoobaan sidii calanka kor loogu qaadi lahaa maalinta. Horta meedan waxay kaga duwan tahay meedii hore. Meedii hore Rabadaan iyo Karooniyo waxyaalo badan baa ku beegmay. Tan xitaa shacabka Soomaaliland meel kastuu joogo wuu diyaar garoobay. Waxay markaa ay kaga duwan tahay meedii hore. Dee calamaanba sa akhriyada Hargeysa aad aragto meel walba calan baa lagu sitaa. Waa qudradda dee ay kaga duwan tahay Soomaaliland xitaa wadamada kale caalamka hadda xitaa aragto ma fahantay. Markaa reer Soomaaliland waxaan leeyahay si wacan loogu diyaar garoobo. Colaadaasoolna waa iska soo dhammaasa oo wax yar baa ka hadhay dee odhamayn wax badan baa ka hadhay wax yar baa ka hadhay waa iska soo dhammaasa taasina. Madaxtooyaduna yaa meyna halkan waa la marayaa, sharci baa ka yaalaba, cid loo baryaa ma jirto, cid loo aabe yeelaya ma jirto, mey baa la marayaa, cidna lama joojinayo. Soomaaliland bay ahaansaa Soomaaliland oo midaa jiraysa
قرن كتومالي يد سومال أنا يشعب ويناس سومال أنا حن كوبا قادين يا إن ما يدنا الله صباح ميل كستوتشو تبع أتكسر قبل كشان أدي مجرسي وانتي كوالد كسب بلامتي أدي كمان بحاول أسلم وقتي أعلم إنك هم مقامل بموقتي وأدي الله أركض مقامل وقتي حاجة النبض يا رنتن لاس أنا إنه حنا إله قوتشو وضد مسلم وقتي من شيء في شيء شيء بفعل وقتي نقول حاول أسلم أدي مجن أدي الله صباح مدني أدي الله يا إذا ماذا قرآن وحنا أمانك ولا أدي الشعب ولا أمانك أدي الله يان مقالنا نقرح بدل وين بدل ثاني أيدي ميجا حكيت وين تي حالا دجال أوكي كتير مقالنا لسانو سوت تدريت أي ويجود وين تمشي تيوري مقالنا حالا سهل كاسني يلاي وتشيو حالا هنو إيه دور رنوك هذا موس على يوم مدن يس إن توحيد كلاه كورين هي صدح مدبلة عصاني عدان خلاه الشعب سومال لا لو مرة بقرب تاعنا هذا ومدن يعني كينوي ساسان لا كورون كده ويتفيق ay diid meedan iyo waxa weeyaan horta waa ay diid meedii 27aad bay noqonaysaa waa sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay xilligi Soomaaliland ay kala soo noqotay xurriyadda ee dalka Soomaaliya ay diid meedan wax ka duwan tahay ay diid meedii hore waxa weeyaan toorta dadku aad bay u diyaar garoobeen magaalada wada arkaysaayo calanka meedan iyo heesaha ay diid meega iyo bisha koowdeedisa ay u bilaabantay ila ay diin meesha suuga dhisa anigu la taas sidaa dadka badan ay ugu diyaar garoobeen uu mar ugu diyaar garoobay had sidee way kaga duwan tahay ku hor waxa kaga duwan tahay xamaasad kaga duwan tahay oo dagaaladan socda iyo weeraradan ee aad soo socday sidaa awgeed ayay dadka laftoodiina si ay u muujiyaan qaranimadoodii iyo inay dalkoodii deeyeen ay ku kalsoon yihiin ayay aad ugu diyaar garoobeen saa cid walba oo ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliland ay ugu muujiyaan in ay dalkooga iyo dadkooguba ay ku taageersan yihiin iyo dawladooduba ay taageersan yihiin magacay waa Marwiis Xasan oo khayriyad yar gashay joogas macaan baan ku diyaar garoobay dee waxa la yahay shacabka cayaanka buufiya oo ee diidamayna waan si macaan loo baxaa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi halka xaaladda waxay haydaayay laascaanood ka socotana horta kulli waa iska dhibaato laakiin laascaanoodna waa Soomaaliland insha Allah garoobana oo tagana madaxweynaha Muuse Biixina hala kartay magacaygaana aadna xasuus ciida waxaan ugu diyaar garoobayaa ID may ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan horta halkan uga salaamayaa ID maydi horta ID madan hore horta way ka dugantay maadaama horta gobolkii sool ama dhibaato kasta oo ka jirtay waxaan doonaynaa horta in xal aad loogu xaliyo dhibaatadii laascaanood ka dhacday laakiin aad iyo aad halkan waxaan uga salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halka horta fariin waxaan uga dirayaa waddanka isaga maanta sida madaxweynayaashii ugu dambeeyay ay dhimay horta aniga aan xusin ay dhimaydan iyo ay dhimaydan soo socota insha Allah aad u xusi doono in way ay dhimadii hore waxa ka soo galay COVID-19 baa soo galay maan lama dabaaldega lama banaan bixin aad iyo aad waxaan leeyahay loo diyaar garo ay dhimayda waa maxamed cabdillaahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد توم بعد كوش بنكرتها